Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Halkani waa Win TV oo ka daawataan baraha internetka aan ku leenahay iyo channelkayga YouTube-ka daawadayaal wararka caawa ugu doorka roonaa waxa kamida. Madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wufdi uu hoggaaminayo oo ka ciitimay dalka Ruushka maxay sa tahay ujeedada ka dambeysa socdaalkoodani? Taliyihii ciidamada Commandosta Soomaaliya oo aan ilaa hadeer la aasin maxay sa tahay sababta loo aasilayay ilaa hadeer banaan baxya aad u ballaaran oo ka socda hadeer magaalada Kismaayo taasoo gilgishay dhammaan magaalada iyo dadkii ku sugnaa? Dawladaha Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo Eritrea oo wada fulinaya mashruuc aad u ballaaran oo la sheegay in lacag malaayiin balaayiin dollar ay ku baxayso, waxaase lagu fulinayaa mashruucaasi. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo badan waxaa ku daawan doontaan baahinteeda caawa. Maanta waa maalin Isniin ah, bishuna ay tahay 4/20/2019. Halkani waa caawa iyo caalam saalis. Daawada haddii aad ku cusub tahay channelkayagan, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee warka darayga ah hela. Madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo wufdi uu hoggaaminayo ayaa u kiciitimay dalka Ruushka, halkaas oo ay kaga qayb gali doonaan shir ballaaran oo lagu qaban doono dalkaasi. Shirkan oo loogu magacdaray iskaashiga wadamada Afrika iyo dalka Ruushka, kulankan ayaa bilaabmi doona 3/20 waxaanu dhammaan doonaa 4/20. Kulankan ayaa lagaga hadli doonaa, kulankan ayaa waxaa kasoo qayb gali doona dalalka ku midoobay Afrika iyo maalgashadayaal iyo khubaro kale. Waxaana lagaga wada hadli doonaa arrimo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, kobcinta dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga, iyo yareynta saboolnimada. Madaxweyne Farmaajo ayaa safarkiisa waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Daljire Axmed Cawal Ciise iyo wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo agaasimaha madaxtooyada Nuur Diiriye Xirsi. Qodobada caawaydi haysana waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in warbaahinta gaarka loo leeyahay ay tahay mid heshiis hoose la gashay ama heshiis qarsoodiya la gashay argagixisada, taasoo uu ku macneeyey in ay had iyo jeer buunbuuniyaan qaraxyada iyo falalka argagixiso ay ka fuliyaan dalka Soomaaliya. Wasiir Maareeya ayaa arrintani ka sheegay ama qodobkani ka sheegay kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho oo loogu magacdaray Badqabka. Kulankan ayaa wasiirku uu si jees jees ah ugu sheegay in warbaahinta gaarka loo leeyahay ay caawiso garab gasho, sidoo kalena ay baahiso buunbuuniso wararka iyo qaraxyada ay sameeyaan argagixisadu. Dhinaca kale, warbaahinta gaarka loo leeyahay ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa si cadhe ku jirto uga jawaabtay arrintan, sheegtayna fartayna wasiirku in uu raalligelin ka bixiyo arrintaa kana noqdo. Dhinaca kale, wasiir Maareeya ayaa sheegay in aanu uu ku adkaysanayo qodobkiisan aanu kana noqonin. Dhinaca Kismaayo, xaaladda Kismaayo ayaa aad u kacsan kadib bannaanbax aad u ballaaran oo dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi ay ka fuliyeen ama ay sameeyeen magaalada Kismaayo. Banaanbaxan ayaa lagaga soo horjeedaa dil xalay loo geystay ganacsade weyn oo laga yaqaano magaaladaasi, kaasoo lagu magacaabo Xaaji Siciid Ciise Aadan Adoon. Dadkan banaanbaxayaasha ayaa ka codsaday dowlad goboleedka Jubbaland in ay gacanta ku soo dhigto dadkii dilka u geystay marxuun Adoon. Dhinaca kale, xukuumadda uu Axmed Madoobe hogaamiyo ayaa sheegtay in ciidamada Jubbaland ay ku daba jiraan dadkii falkan geystay ayna soo qaban doonaan. Taliyihii ciidamada Commandosta Soomaaliya ayaan ilaa hadeer la aasin. Aasin la'aanta taliye gorgor ayaa laga bixinayaa warar kala duwan, ama waxaa la sheegayaa in kishii amniga ee u qaabilsanaa baaritaanka dacwadan ama falkan in aanay sidii la doonayay aanay u fulin baaritaankii. Sidoo kale, wasiirka amniga oo la kulmay eheladii marxuunka ayaa aan wax natiijo kasoo bixin kadib markii ehelada marxuunku ay sheegeen wasiirku in uu wuxuu ay ku qancaan ugu sheegi waayey. Wararka caalamka iyana waxaa ka mid a caawa. Dowladaha Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti ayaa fulinaya mashruuc ay ku baxayso 15 bilyan oo dollarka Mareykanka. Mashruuca ayaa la sheegay in lagu fulin doono wadooyin, dekedo iyo terminaalo ganacsi oo isku xidha wadamada Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti, taasoo
kubcin doonta dhaqaalaha dalalkaasi mashruucan ama dhaqaalahan ayaa ka imanaya wadamada horumaray iyo ururka midowga Afrika dhinaca kale madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in uu isagu ku faraxsan yahay inuu la wadaago kana qayb galo arintan lagu horumarinayo ganacsiga geeska diyaarna ay u yihiin inay qaybtooda bixiyaan daawadayaal wixii war caawa caalamka iyo aan idinka haynay dalka Soomaaliya intaasi ayuu nagaga eegyahay daawadayaal baahinteedan baahinta xigta inta aynu ku kulmi doono waxaan idin leenahay amaano allaahay oo is arag dambe oo xiiso leh daawadayaal mar labaad waxaan idin leenahay subscribe siiya channelka gambaleelkana furtaasi aa wararka darayga aa u heshaan